Assalamu alaykum wa rahmatullahi team Opulence Empire iyo dhamaan walaalahay naga daawanay Opulence Empire YouTube channel ku soo dhawaada tababarkii ama training-ka nooga barateen axad waliba oo ah mid uu company-geena ku sameeyo ee safety of English innagana aynu ku bedelno afkeena hooyo asbuucan maxaan la baray ee waa runtii aad iyo aad muhiim u ah gibigeena markeenu ganacsigeena soo galeena ahayd in aynu wax ku ogaano ciwaankaasna waxa waa runtii sidee company-ga looga sameeyaa daqaalaha dhaxalgalka ah ama commission-ka waxa la dhaho okay sidee looga sameeyaa qofka markuu taas fahmo waxa hadhow u fududaanaysa koom in uusan ganacsigiisi marraba uusan ka daalin sababta ay tahay qofka markuu ogyahay waxa uu haysto waxa iyo marka kale way kala duwan tahay labo muxuu ogaanayaa hababkii uu ku keeni lahaa ganacsigan waxa ku jecelahay ma aha mid dad gooni ah diin gooni leh ama af gooni leh ama hebelo gooni ah inay kasal gaari karaan qof kastaa kasal gaari karo kaliya maxaan la rabaa systemki inaynu fahanno soo waa kanaa systemki sidee looga salgaaraa sidee dhaqaale looga sameeyaa sidee ilaa iyo 3,420,000 sanadka looga sameyn karaa waa kanaa aynu dhuuxno aynu dhageysanno insha allah okay iskaraale hada okay so halkan muxuu ka hadlayaa runtii waxa dirtaan ka hadlayaa oo ah qofka bil'aadanka ah okay qofka bil'aadanka ah wuxuu u baahan yahay haduu rabo inuu wax ka mara dhaliyo inuu haysto 100% belief waa aamin iyo confidence kalsooni okay kalsooni sidoo kale inuu haysto kalsooni company-geena Opulence inuu yahay kii ugu fiicnaa choice-kii ugu fiicnaa inuu ku heli karo waxa la yiraahdo financial freedom oo ah xurriyad dhaqaale yes waa iska soo galaa company-gan ilaahay wuxuu iga siiyaa arkayaa adigoo ilaahay subxaana taala kaashanaya haddana maxaa loo baahan yahay inaad aaminsan tahay 100% insha allah biidnillaahi kariim waana kasal gaari waana kii ugu fiicnaa haye sababtana marka maxaa waaye sababta waxa waaye in uu ku ogolaanayo company-geena waxa la yiraahdo markaad heshid financial freedom-ka oo ah dhaqaale xurriyad ah maxaa lagu helaa sideedaba residual income residual income maxaa waaye dhaqaalaha dhaxalgalka oo mar dhow aynu falanqayn doono waa dhaqaalaha shaqo aa maanta samaysay 5 sano dambe 5 sano dambe 100 sano dambe intii uu company-gan jiro haddii xataa adduunka ka tagtid ciyaalkaaga ciyaalkooda ay dhexlayaan okay waa wax soo noqnoqda okay haye kaasi marka dabcan hadhowdin maxaa isaga bixinaysaa wax allaale wixii expensigaaga ahaa ama kharashkaaga kulligeen kharash ayaa inugu baxa haye halkan marka muxuu ka hadlayaa maasha allah tabaarakallah muhiimadda ay leedahay sideedaba waxa la dhaho network soomaalidu waxay dhahdaa shabakad maxay kaloo soomaalidu dhahdaa hanti wax la sameysto maxaa ugu fiican dadka yes waa hantida aana guureen weligeed waay adduunka intuu jiro dad unbaa jooga waa hanti ma guuraan soo sababta ay muhiim u tahay marka qofka inuu sameysto inuu dhisto network okay ee muhiim u tahay maxaa waaye muhiim waxay u tahay waxa waaye networkaas waxay kuu ogolaanaysaa in ay ku dhasho ama ay ka dhalato waxa la yiraahdo income ama dhaqaale oo ah dhaqaale aad iyo aad u ballaaran iyo dhaqaale ah sustaining maxaa waaye waxa aanan guureynin waxa aanan isbedelaynin wax aad ku tashan karti markasta okay networkan lagu sheegayo oo dhan waa ganacsi kii ugu fiicnaa waa waxa network marketing suuqeena uu yahay suuqa keliya sanadood markii la fiiriyo adduunka oo dhan milyaneerada ka soo baxa waa number one waaye milyaneerada ugu badan ka soo baxaan waay hantida ugu badneed bay haysataan oo ah dadka bulshada bini-aadanka adduunkan oo dhan waxa la dhaqaajinaya waa bini-aadan haye waxay ku ogolaanaysaa marka qofba qof intuu networkiisa ka fiican tahay shabakadiisa dadka ku hiraarsan ee ka fiican tahay waxay ku ogolaanaysaa in aad ku heshid wixii aad aad raadinaysa dhaqaalihii oo ah dhaqaale big ilaahay subxaanahu watacaala weyn laakiin inta uu bil'aadan wax weyn heli karo buuran iyo wax sustaining aanan ma guuraan ahayn haye sidoo kale
هدار تجنحسيان إنا كمل دليسي أوكي كمل دليسي سدي هذا بابا مرة قال كده ما أعرف تين ولي قعدتك إنا دحان إن ضد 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 بالله نحى ضد بالله أدونك وحكون نال سديد بليون أوقف أوكي سديد بليون أوقف سو مرة ضد لما ويناعي سو ضد عن وعي حبيراته وحلى يعني الله رهي كرمها أوكي سدوا كله جنحسيان ما أحد كليه ضد كليه اللي كانوا محو كانوا أبه هي تببر تريني ووحة حد الصمان إنه ووحة مهم أطهي وح لا ووحة كل إنك صغير قالتي محو كانوا كوا أجلانا يا تببر محو كسيه إن وصو صاروا to develop develop وحوى مركز وح صو صارتي leaders هجاميال هجاميال عشان نمحي كون غنيان فريه أت كل السلاحات دقاليه دخل قلك أها سو كلية ددان كينا يا كلية كم شقيه ووحي مهم قطعي تريني كمان ما كجرتا قف الله على قف كتيم كأجا وينو كجرا أما أغيران وأغيه أديك ما كله جيرها صقل أم صقل إنه جرو وإنه أغيه واي واحد أبا هانتا إنه سو سهتيد تب برتيد أو دستيد دد ليدرس هجاميال واسيدا كلية أت كهري دون تدو إله إدمو دقالها دخل قلك أه و هدو دينا إيال كاقة إيال كودة إسي اللسي وريقا يعني إن شاء الله بإنه كريم ما شاء الله مركا ينقطة مركا دقالها دحل قلك أسدادة بابا سيدة كلية أو لكوه رقلي سمحا واية وحا ليرادة leveraging leveraging وحا واية ضد بضان أو إسكوتها جان أو حل شقة وضقبان عيان هدو دينا الشقة داس اللو دقفتي كل قف كستقو ميل قوني وفايداي مركا ينقطة network marketing دادكا كديرتا او كو أدكيستا او حق اي حق اينا دوغان محي اوغادين فايدة دا ايلايد هاي leveraging هدان ماانتا دوكان فورو اما مقاحي فورو اما هوتيل فورو فايدة دا اسوغ ليسا كريا محاواية دادكي مالين تاس ان وحكا ايبيي أما دات كمان سوتيل كيج صور دقي كليه. imagine مركا imagine هل كا هوتيل إيه هل كا مقاحي هدي إسكو بدلي كرتلا بكون طبعاً كون بقول كون. أو فإذا دي أذكيه ليس أديك مقاحي ده هرت أجنيد كليه أنت كلا أذكيه ليس كورهم. عقلي جاس مركا مسك حدا صرنا تقف كيف فهمه وحو أقصنا يا نتوك ماكلين التعي شقد وفعلنا. كمان جينا وحكو جيران مليونير ويلي أبيه مليونير دوري اللواء تنصره ماليزيا أيق عنده الحرم كفران محو أفهم إنه شيء ويلك هذا كروين ورئيسن إنتي نعركن أوبنس إمباير يوتيوب قناة كنا تجا صاح الله أفهم إنه شيء وبدأ أننا هنتي له وينو ديب غري وينو هيسنا excuse me غري وينو هيسنا هوتيل وينو هيسنا مقاحيال وينو هيسنا يعني دين أول بقولك سنة هذا لو حن أمسنا هو يري كيو فعلا حتى قعنت كل جاي صوت أنت هاي جناسي جاس وح كسر وجلعي ووح كلية أيه وكو كابر وحن أرهيسنا يري لو بقولوا وطن جناسي عن كسرين كرنا أنت سوقف إنينو نلاشوا ذو وح كبدلي كرنا so community أنا وح كلية كم قرو حواية وامدني leveraging سدام وشقيا وح اللي يراد leveraging okay هل كان مركم حواية نيل الدهو بول جيري أوكي أو كم إذا بليونيريا شمان تعدون كقصر رأيو هل هاي سلية هاجرت هذا كهر ويري وحو يري أنيق وحال إيقاطا إن أن سمايو إن أن سمايو هل برسنتي أن كسمايو بقول قف شقدوضا إنتي أن سمين لها بقول برسنتي أن شقدوضا وادين كو عليا وحال إيقاطا يري أني أو سمايو هل برسنتي بقول قف شقدوضا كسمايو إنتي أني أن سمين لها بقول برسنتي كليجي واي بقول قف وحي قبل كان علي كلي ما قبل كرتا وامايا وحي صوماله رغم ما هذي كعم وذا جر أي وحكو جويا فر كلي فول ما دقدو هل كاس أي سلك كهيسا أوكي هاي هل كان مركم حنوك هلايا مركين نقطو جولز كأما حميجة أما يول كأينو لين ناس ده بابا وح كلية أو دا أكمبلش غرين كر أما أو كوهير جلين كر محاوي
qof kasta oo tiimkaaga ah, dadka kula shaqeynaya, qof kasta markuu qabto intiisi, shaqadiisi qof kasta markuu qabto ayay ku hirgelaysaa. Taasi again maxaysan ku haysaa hal qof kaliya inuusan wax qaban karin. Haye, maxaa marka dhacaayo? Markii ay dadka wada shaqeeyaan uu qof kasta intiisa yartaa ka adkaado, maxaa dhacaya hadhowti? Natiijada maxay dhacaysaa? In aad heshid progress. Progress waxa waaye horumar. Horumar inaad heshid. Horumarkaas dabcan wuxuu qaadan waqti. Time uu qaadanayaa. Adiga taada samee, abaaye kala taada, walaalkeen kala kaysa, qof kasta kiisa su u sameynayo, hadhowda waqti markii la gaaro, horumar ayaa la wada gaaraya. Okay. Halkan wuxuu nu siinayaa mar labaad tusaale. Ka soo qaad tiimkaaga waxa ku jira 20 qof. 20-kaas qof, qof waliba wuxuu soo saarayaa 5% ama wuxuu gelinayaa ganacsigiisa maalin kasta 5%. 20 qof, qof kasta 5% ganacsigiisa gelinayaa maalin kasta. Haye. Ma ogtahay adiga ganacsigaagii wuxuu ku shaqeynayaa 100%? Hadda fiiri, 5% qof kasta sameynayaa, laakiin 5%-gaas 20 ku dhufo, maxaalkaas kaaga soo baxaya 100%? Yes. So inta tiimkaaga hadda maanta 20 qof haysataa, ka soo qaad, bal tiri tiimkaaga dib ugu noqo. Imagine, qof kasta 5% uu sameeyo, 100-kii 100 tahay adiga. Haa. So qofkina hawshii waa loo fududeeyey, haddana waa la wada shaqeynayaa. Halkan maxaa ku qoran hal heesa markasta aynu dhahno oo ah teamwork makes the dream work. Markii la wada shaqeeyo, waxaa hirgelaayo oo rumowaayo riyadii aynu lahayn. Why? Qofka maalintu soo gal riyo ayuu lahaa. Riyadaas sida kaliya lagu gaarayo, sida ugu fudud oo lagu gaarayo, sida ugu fiican lagu gaarayo maxaa waaye? Wada shaqeyn. Waa waxay muhiim u tahay marka aad leader tahay. Koo waxaa la kulmaysaa dad kala dabeecad duwan. Qofba si uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u abuuray. Training waxaa jira hadda koo la siiyo oo la dhaho the 4 personality types. In la kala duwan yahay, inaad aqoonsanaatid. Ma aha qofka inaad tiraahdo, qofka isma fahmeyno lama shaqeynayo. May, waa inaad dabeecaddiisa ku wadid. Why? Kulligiin waxaa danta in kugu jirtaa inaad wada shaqeystaan, si kasta u kala fikir duwantiin. Why? Kulligeen maxaan hegsanaynaa bilyan kasadu Ilaahay idmo. Maalinta bilyan gaarno, kulligeen ayaa guuleysanayno. Carab iyo cajab, kii tiimkeena maanta ku jiro iyo kii kalaba Opulence Nation oo dhan ayaa guuleysanayso. So markas danta wuxuu kugu jiraa wada shaqeynta. Okay. Wax su'aalo hadday soo baxaan, soo sheega. Intaas waxay ahayd hordhac. Hordhac uu na siinayay. Halkaa marka waxaynu ka hadlaynaa haddartaan markay noqoto shaqada tiimka binary-ga ah, sidee buu u shaqeeyaa commission-ka la helo asbuuc kasta. Okay. So, sidaynu ognahay, maasha Allah, intiina ogeyna, anaga company-geena, dhaqaalaha laga sameeyo markaad labadaada dhinac tiimkaaga aad dhisatid, ama qof kasta oo lifestyle advisor ah tiimkeena, company-geena, wuxuu sameynayaa faa'iidada soo arurta bil walba kombaniga 80% waa waxay muhiim u tahay qof kasta inuu noqdo lifestyle advisor sida ugu dhaqsaha badan. Markay noqoto marka commission-kan binary-ga laga helayo, waa kana. So adigii waa ku kana. Qof kastoo naga mida maxaynu haysanaa bidix iyo midig. Haye. Bidix iyo midig marka walaalihii aad u soo bandhigtay ganacsiga. Hadhowta example kale in soo doona u soo bandhigtay markay wax iibsadaan, markay wax iibiyaan, markay dad soo galiyaan, far allaale farka ay qaadaan. Marka tahay lifestyle advisor adiga, waxa ku saaran 80% so midaan waxa waayo ku leeyahay the most lucrative. Lucrative waxa waaye waxa yacni aan la quuri karin. Okay, compensation plan keenna waa midda ugu fiican. Why? Maxay tagaysaa ilaa iyo infinity. Ha, haba yaraatee inta lagu imaado laguma dhahayo juweeriya, lacag badan ayaa sameysa juweeriya tiimkaaga tiradu ka batay, maanta laga bilaabo hebel iyo heblaaye wixii ka dambeeyay waxna kuma lihid. May, marna laguma dhahayo. Haye. Maxaa kale? Waxay ku ogolaanaysaa binary-geena su u samaysan yahay inaad heshid lifelong residual income.
daqaalihii dhaxalgalka ahaa qof kasta oo active ah. Mar dhaw ayaynu ka hadlaynaa maxaa laga wadaa active. Okay, waa inaad tahay qof active ah. Haye. Markay noqoto marka company-geena sida uu u bixiyo faa'iidada, boqolkiiba 60% wuxuu ku bixiyaa commission. 10% kala jirto oo ah bonuska. Ama ha noqoto MGRST, ama ha noqoto gaariga, ama ha noqoto markabkii, ama ha noqoto vacation-ki, private jet-ki. Yes. So 60% wuxuu bixiyaa commission, 10% waxaa loo bixiyaa waxyaabaha kale bonus. So 70% ayaa company-geena faa'iido laga sameeyaa. Mar labaad iyo mar saddexaad, adduunka kama jiro company kasta soo baar. Intaasoo cilmi baaris ayaa la sameeyay, kama jiro adduunka company oo network marketing ah oo intaasoo faa'iido bixiyo. Maasha Allah, tabaarakallah. Haye, commission-kan marka la helayo, sidee loo sameeyaa? Saddex nooc ayuu commission-kan naga soo galaa. Okay? Muxuu ka naga soo galaa? Koo, mar allaale markuu qof company-geena soo galo. Qofkaas ama ha ku soo galo package-keena ugu sarreysa oo ah lifestyle advisor. Ama ha ku soo galo package-keena dhexe oo ah lifestyle promoter. Ama ha ku soo galo package-keena ugu hooseeya oo ah retailer. Intaba maxaa la socdo CV. CV waxa waa dhibcihii ama points-kii hadhowti lacag isku bedelayeen. So qofka ku soo galo lifestyle advisor 1800 oo haddartan promotion-kii, maasha Allah tabaarakallah, haddana inoo sii daayay 500 oo CV ka soo aruurayso. Qof kasta oo soo gala company-geena, maasha Allah, key package-ka dhexe ah waa 200 oo CV. Key package-ka ugu hooseeya retailer maxaa waaye 1500 CV. So CV-ga ama commission-ka muxuu ka imaadaa? Koo, qof allaale qofkii soo galo wuxuu doonaa ku soo galo. Muxuu kaloo ka imaadaa? Waana midda ugu badan, wax allaale wixii la iibsado. Ama website-kaaga ha laga iibsado. Ama qof team-kaaga ha laga iibsado. Ama gacantaada ha laga iibsado. Ama qof team-kaaga gacantiisa ha laga iibsado. Wax allaale wixii la iibsado, farti la qaado, shaygi kor loo qaado, waxaas ku saaran CV. Yes. Haye, CV-gaas marka, maasha Allah tabaarakallah, conversation plan-keena cusub, dadka cusub, middaanay la kuusanayaan, oo ah shay kasta 46% CV inay saaran tahay. Maasha Allah tabaarakallah. So, shayga markii la qaadanayo website-ka, habad gooja markaa soo qaadato website-ka, aad ku dhufatid, hoos wuxuu kuu sheegayaa PV-ga. PV-gaas waxaa ku dhufanaysaa 46%. So hadda habada goojada waxaa saaran 21 iyo wax ayaan dhaweyd abaayahooda xubiya la xisaabinayo. Okay, ayaa saaran. So saas ayaa loo xisaabiyaa. So 46% taa waxaa ku jecelahay shay kasta, daawada cadiga ah iyo goojadii baa maanta waxay isku yihiin isku CV, yacni 46% waa kulli. I love that. Masha Allah, tabaarakallah. Midda u dambeysa maxaa waaye? Middana waa midda gebigeen aynu bixinno, oo qof kasta oo lifestyle advisor oo fahansan ganacsigan uusan su'aal ka keenaynin. Waa 150. Yes. Hadhowta arki doontaa 150-kaas clear heerka ay ku gaarsiin karto. 150-ka marka qof kasta markuu la baxo, maxaa saaran 69 CV. Yes. Haye. Intaan marka waxa waaye CV-ga la sheegayo xagee bay kaasoo gashaa? Dadka kugu soo biirayo, wax allaale wixii la iibsado, iyo 150-ka lala baxayo. Intaba CV. Haye. Halkaa marka wuxuu na siinayaa example ama tusaale aad iyo aad u jecelahay, maasha Allah tabaarakallah. Midaan oo kale waxaa laga qaataa sawir. Markaasaa la bartaa study. Waxani waa inaad barataa. Ha, aniga markaan waa xasuustaa 6 bilood ugu horeysa company-ga wax kale kama shaqeynayn, nambaradaana xisaabinayn. Hadda commission-ka la sheegayo talaado kasta intaas ii soo dhacay waa aqaana intii imaanayso, waxaana bartay. So inta nambarka jecel qasab ma aha, inta nambarka jecel iska akhris, iska fiifiiri sida u shaqeeyaan. Okay. So koo, qofka hadduu rabo inuu gaaro commission-ka muxuu u baahan yahay? In uu labadiisa gacmood ugu yaraan keeno midkiiba qof. Hal qof midig, hal qof bidix, ugu yaraan labadaas qof. Marka maxaa looga baahan yahay? Inay yihiin dad 150-kooda gashanaya.
وانت ugu yareed waafriig dukaankaaga leedahay ha haye maxaa marka u baahanta inaa sameysid tiimkaaga inaa bartid wixii aad sameysay qof kasta inaa bartid ugu yaraan laba qof la imo marka hore dabcan laba qof isku ma ekeysiinaysid marra laba qof kaliya la isku ma ekeysiyo laakiin waa bilowgi ka soo qaad asbuucaana bilowday bishaana bilowday maxaa u baahan tahay laba qof hal qof bidix hal qof midig halkaa markaad samaysid automatic labadaada gacmood waxa waaye activate markii accountka la galo waa aragteen meesha ku dhahayso hi naciima welcome to your back office meesha midigta ah meelay ku qoran tahay jirto binary activation yes or no hadday yes ku qoran tahay waxa ka dhigan tahay ugu yaraan laba qof ayaa haysataa midna bidix midna midig oo 100 ku adeeganaya okay maxaa marka dhacaayo CV-ga soo aruurto shaqada soo aruurto saddex nooc ayaa loo xisaabiyaa sidii uu fursad kasta uu nasiin karo kumbanigana noo siiyay maasha allah saddex nooc maxaa waaye labada dhinac maxaa loo qaybinayaa dhinaca ka soo qaad hadda tusaalahaan bidixda saddexdii markii loo qaybiyo ugu yaraan hal waa inay kasoo baxdaa midigta saddex markii loo qaybiyo ugu yaraan labo inay kasoo dhexdaa ama 50-50 ha half halkan half halkan haye ama dhinaca bidixda kasoo qaad inuu kasoo baxo saddexdiiba labo halkaana saddexdiiba hal ugu yaraan okay haye fiiri marka meeshani labada dhinac marka waxa ka imaanayo waxay gaarayaan ilaa iyo infinity marnaba laguma joojinayo kumbaniyaasha kala wareysa waxay ku leeyihiin saddex level afar level ama lix level markii la marayo waxaa lagu leeyahay waa la joojin qofba ayaan wuxuu igu yiri leveladan aanan la joojinaynin xaq miya yacni inaad qof kasta ka samaynayso waxaa iri aniga har iyo habeen waxaan sameeyaa tababar har iyo habeen waxaan ka jawaabayaa su'aalo har iyo habeen ganacsi ayaan sharxayaa weligay ma oran weligay ma oran okay hebel iyo heblaayo saddex leebala ii jirtaa adinka keliya imaan kartaan no tababarkeenii iyo caawimaadeeni iyo trainingka tiimkad mu u furan yahay so yes ayr waa xaq waay isku saxan oo la shaqeeyaa markastaana waxaanaa ganacsigan waxaa moodaa diinteena lagu saleeyo tiimkii ma kala jeclid yaa intaas kuu jiro yaa leebalkaas kuu ah ma kala jeclid isku siiya oola shaqeyni kombanigana isku si ayuu faa'iido kuu siinayaa so yes ayr waa xaq qofkii uu iska aamusay again su'aalahaas waxay imaan karaan qofka markuu uusan fahamsanayn ganacsiga okay all right haye all commissionable volume are generated from yes so again waxaan lagu celinayaa xageeba CV-ga ka imaanaysaa dadkii kuu soo biirayay wixii la iibsanayay iyo 100 wixii la iibsanayay online-ku hadda kusoo qaatay online kaliya ma aha gacanta xataa wixii laga iibsanayay okay ayada xataa CV-ga kuu saaran okay all right halkaan marka maxaa waaye power cycle-ka waxa la dhaho afarta level aynu ganacsiga ku bixino midda ugu sarreysa waa levelka ah markii labadaada dhinac ay ka soo aruuraan 5,400 CV maxaa adiga kuu soo dhacaya automatically 400 oo cash ah wuxuu kaloo kumaniga sameynayaa 30 wuxuu gelinayaa marketing pool waxyaabaha aad ku xaysan kartid ganacsigaaga 30 wuxuu gelinayaa conventional pool oo ah kulanka caalamiga markuu kumbaniga uu dhaco hadduu ilaahay idmo jeegag dadka la bixin doono markasta waxaa dhahaa soo ogaada conventionka soo socda insha allah tiimkeena ayaa ugu weynaan doono ma aqaan haddaad aragteen videoyaal tiimka nigeria maasha allah oo saas u buuxo mid kasta jeegaya ayaga jeegaa weyn ee ku qoran tahay saasoo kale ayaa loo bixiyaa taas marka kumbaniga dadka ma siiyo laakiin marketingka ah waa midka har iyo habeen isticmaalo markaynu safreyno markaynu event leenahay boorarka lagu iibsado waxaasi waaye okay all right so taasi waa midda ugu sarreysa ayuu ku tusinayaa insha allah haddaada weli gaarin waad gaari doontaa sidoo kale waxaa ku jeclahay kuma eka halkaa 400 markaa heshi kaliya laguma dhahay no waxaa heli kartaa 20 jeer 400 10 jeer 400 jooji ma laha maasha allah tabaarakallah yes
midan runtii waxay aad iyo aad muhiim u tahay dadka aanan fahansanayn muhiimadda ee leedahay inaad noqotid lifestyle advisor maalinta ugu horeysa. Qofka markuu yahay lifestyle advisor, saddex business ayaa u furan. Saddexdaas businessna kulligood CV-ga ka soo aruureysa ayuu leeyahay. Waa haddii uu 150,000 la baxayo. Waa kana adiga. Business center 1 ayaa tahay. Bidix iyo midig maxaa waaye? 2 iyo 3 ayaa kala yihiin. Haye. Hadda marka inteena sameysa asbuuc kasta commission-ka ah, midda kaliya aan cunoono waa midani. Sababta ay tahay limit xadid buu leeyahay. Xadid. Limit ayuu leeyahay. Saddexdan business center. Markii aad gaartay midda ugu horeeya inaad samayso asbuucii 20,000. Okay? Asbuucii 20,000 markaa gaartid. Had. Yes, thank you, Staahil Macanto. Okay? Asbuucii markaa gaartid 20,000 midkan ayaa midka aad doontid leedahay ii fura. Adaa choice kale. Yes. Aad ugu faraxay shalay markuu ka dhawaajiyay. Hadda kor hore u maqlay. Adaa choose gareynaya. Waxaa fiirinaysaa labadan waxa ku yaalo midkee ku badan. Kar ku badan aad leedahay kaas ii fura. Kumbaniga ku furaay. So 20,000 asbuucii markaa gaartid, ka soo qaad waxa tiraaday midkan aan rabaa. 20,000 haddana kan ka samayn kartaa. Haddana waxa dhowti markaa kan gaartay 20,000 kan aan leedahay ii fura. So markaan ganacsiga sharxeyno waad aragteen. Maxaynu dhahnaa asbuucii maxaa samayn kartaa 60,000. Xisaabta weyna iskeenta xagee 60,000 ka imaanaysa? 20,000 waa kan, 20,000 waa midkan, 20,000 waa midkan. Yes. Xisaab ma leh hadda. Lacagta 2 iyo 3 inoo keedsan. Haddii la isku daro tiimkeena, waxaan u maleyn 20 million way gaartay. Yes. Way iska taalla. Waa waxa hadhowti dhaxalgal noqon doona, insha Allah. Waa waxa hadhowdi markaynu gaarno heerka inuu higsanayno. Hadda rane iyo waa loo furay waa hore. Okay? Waa loo furay labada center. Mid baa loo furay, midka kale ma u maleynayo. Midaa wili la taabanaa u maleynaa, wili asagana u taalo. Okay? Asagana juusgaray midkaas ii fura. Waa wuxuu gurigiisa hadda ugu dambeeyay 5 milyan uu ku fadhiyaa. Kii ka horeeyay 3 milyan uu ku fadhiyaa. So hadduu sameyn karo, waa kumbariga gacanta ku haysana, annagana waa sameyn karnaa. Yes, kaliya meeshu nooga soo horreeyay. So adkeysiga iyo dadaalka rane umbaa loo ka baahan yahay. Okay. Maxaa marka u baahan tahay? Hadaysan ka soo hadlay laba qof inaad keentay. Okay? Laba qof. Mid kasta oo ah in uu 150,000 la baxay labadaada dhinac, siduu commission-ka kuugu bilaabo. Okay? So hal qof oo aad keentid lifestyle advisor bidixda ka soo qaad, iyo hal qof aad keentid lifestyle advisor oo midigta aad keentid, qof kasta 150,000 la baxay. So hadaa weliga isweydiiseen markaad tagtid organization team volume aad isdhaxdeen, saddexdan 1-2-3 shop 1-2-3 maxay tahay? Waa kana. Qof kasta oo lifestyle advisor ah oo saddexda 150,000 ka wadaa la baxay saddexdaas meel uu leeyahay. Shalay marka su'aal la weydiiyaa jirta oo ahayd qofka hadduu yahay lifestyle advisor laakiin uu la baxa kaliya 35,000, maxaa ku dhacaayo? 150,000 uusan la baxaynin. Muxuu dhahay 35 qofka la baxaayo labadan waxna kuma laha. Labadan waa la daadinayo, waa hal bacaad lagu lisay. Midkan keliya ayaa haysanaysa. Yes. So again, meesha already waa joogtaa. Maxaa isugu cariibine? Maxaa isugu yareene? Wax allaale wixii soo aruura aruurso. Qaarna meel keeda ku noqdaan, qaarna hadertaan guudo. Okay. Hadday wax su'aal jirto, hadda halfway already marayna, soo qora insha Allah billahi kariim saalin kaga jawaabo. Maasha Allah. Halkaana waxa waaye 4 level ah hadday ka soo hadlay. Okay? 4 level oo commission-keena lagu sameeyo. Levelka ugu horeeyay waa kana. Markii labadaada dhinac ay ka soo aruurto 900 oo CV ah. 900 oo CV waa in dhinac ay ka imaaneyso ugu yaraan 300, dhinacna 600. Ama dhinac ay ka imaaneyso 450, dhinacna 450. Ama dhinac ay ka imaaneyso 600, dhinacna 300.
halka marka gaartay marka 900 ku dhufo 5% qofka markuu yahay marka package ka dhexe wiri dhaqaalaha dhaxalgalka wuxuu ku leeyahay laakiin wuxuu helaya $25 kaliya qofka laakiin markuu yahay lifestyle advisor wuxuu helaya $45 for the same amount of work shaqada waa isku mid teer iimaanta waa xiqde waay 25 u qaadane meesha qaadanaysa 45 again that's not wax lagu fahansiin karo muhiimada ee leedahay qofka inuu yahay lifestyle advisor levelka labaad waa kana 1800 waa inay labadaada dhinac ka soo arurta oo CV dhinac marka weynay joogtaa ugu yaraan 600 dhinacna ugu yaraan 1200 ama 900 iyo 900 ama 1200 dhinac iyo 600 dhinac halka maxaa ka soo galay marka 5.5% okay shan dibic shan fiiri qofka markuu yahay package ka dhexe maxaa u soo aruuraya $80 kaliya fiiri qofka markuu yahay lifestyle advisor $100 again $20 ayaa dheerta haye levelka saddexaad waa kana waa in labadaada dhinac ay ka soo aruurtaa 3600 CV 3600 CV waa inay dhinac ka imaataa ugu yaraan 1200 dhinacna ay ka imaataa ugu yaraan 2400 ama 1800 iyo 1800 ama dhinac 2400 dhinacna 1200 halka maxaa ka helaysaa marka 6.5% ama 145 hadaad tahay package ka dhexe hadaad tahay package ka sarfiiri 220 masha Allah kii ugu dambeeyay waa kana level 4 waa midka kulligeen aynu aad u higsanaynaay midka ugu farxad badnaa aniga waa kan uu ahaa actually level 1 45 markaan gaaray I remember about staying malintii gaar sawir iga soo qaaday oo isoo dirtay right waa very exciting why maanta la shaqaysaa waxaan dhawaa lagu sheegoya adoo aaminsan haddana itus oo itaafsiya u baahantahay markuu soo dhaco wow wallahi wuu shaqeynayaa haye midaana fiiri marka level 4 waa midda ugu buuran markii labadaada dhinac ay ka soo aruurto 5400 CV maxaa dhacay dhinac waa inay marka ka imaataa ugu yaraan 1800 dhinacna 3600 ama 2700 iyo 2700 ama 3600 dhinac dhinacna 1800 halka maxaa lama ka helaysaa 7.4% ama $280 marka tahay package ka dhexe ama $400 marka tahay package ka sare oo wala caada $60 ee kuula socoto 30 ku galeyso marketingka xayeesiiski 30 ku galeyso conventionki oo ahaa kulanka caalamiga uu kambaniga sameeyo masha Allah tabaarakallah hadii marka maxaa dhaco mar dhif ama maxaa dhici karo waxa dhici kara waxa waaye markii lacagta binary commission-ka laga helaayo ay kor u dhaafto 60% maxaa dhacaayo khasab system-kii maadaama uu haysto xad limit uu haysto 60% ka badan lacag cash uma bixin karo bonus-ka 10% kale yes laakiin lacag cash uma bixin karo maxaa dhacaayo waxa dhacaayo in uu yareeyo lacagta aad helayso ka soo qaad bisha asbuucan waxa heli lahayd 220 ka soo qaad waxa laga yaabaa 180 ku soo dhacdo why waxa dhaafay 60% ka badan ayuu systemka bixinaya okay midaana marka maxaa waaye waa across the board waa dadkii oo dhan waa company-gii oo dhan adiga kaliya ma aha inta aan hadda company ku jiray hal mar ayay dhacday wax yar aan dareemin wax yar aan arkay oo isbeddel ah waa normal okay so tan waa la seeka sheegaya wax badan ma aha Alicia oo Vernisha aan wareysto waxay ku tiray 10 sano aan joogay hal mar ay aragtay so wax badan ma aha laakiin way dhici kartaa mar qaarkood hadii systemka uu bixiyo lacagta in ka badan so waa FYI waa iska ogow hadda aragtay lacagta inta hel lahayd wax yar oo ka yar systemka ayaa 60% ka badan bixiye ka dhiganta okay Masha Allah. Halkaana maxaa la sii dhigayaa? Okay. Maryan Ahmed, bil kasta ma ku socon commission mise waa hal bil? Su'aal aad u fiican Maryan, ay macaan tahay waxaan u maleeyay martiya inoo tahay Masha Allah soo dhawow.
معناته كوميشن كه أسبوع كاستين وحلا ثلاثة كستا واحد يكون حرمته هاي شقادة تيم كهذا كأحد كأحد سيستم كوه فيرين عيا شقادي كسو أروتين مريان إيه تيم كذا هدي ليفل ذي شروطه أن كسو حلا أبو حسين وادهريسة هذا إذا هلين مال الوجود عيا أسبوع عدم بحضرة وحي سو أرو رأي الله فيرين عيا أوكي سو ما هل بالوحة وأسبوع قصت وحلا حلو لكن شقادة تيم كه يكون حرمته كأسبوع كأسبوع أوكي All right. ما شاء الله هل كان مركب مثل نوكا لديقايا لعكتا صدنك الدولار وكمبنية ماشا ديقايا إيه فائدة دقيل ليدها لعكتا او اه convention او اندها يهدايا ولي لما تتابن ساسي او بحدا اكاونكي تيم كينا ساسي او قودة بحدا ليدر ياشا اوردن ولي لما تتابن واي انتا كمبنية صوغا لي ولي convention لما سمينين ميالا اسكتالا كسوقات مركا واحد جارتي waxa sameeyse 100 jeer waxa gaarta power cycle ki oo aha level ki 4aad ka soo qaad 100 jeer ayaa sanadkan level ki 4aad gaartay bal fiiri inta lacag halkaas kaaga soo baxayso oo ah lacagti convention ka markii la tago la bixinayo 100 ku dhufo $30 halka maxa ka soo baxay $3,000 maxa ku sameeyay $3,000 hotel kaagi dayuuradaadi untadaadi shopping hada wax allaale wax doontid yes aku sameeyaysa halkaan fiiri taasi waxa way lacagti lagu dhigay meel lacagti aan cash u qaadato fiiri 100 jeer hada gaartay ee cycle ki level ki 4 taa maxay ka dhigan tahay 100 jeer waxa heshay 400 halkaan maxaa kaaga soo baxay $40,000 sanadkaas yes yes abaay raxmad maxamed ee qofkii la wadaagaysay dhaqaalihii ay sameeyay sanadkii 2020kii waxay tiri 48,000 noqday wuxuu ka batay key kale oo full time ku shaqeeyayse nursing ka so 48,000 kaano kale so taa waxa ka dhiganta abaay waxay gaartay ugu yaraan 100 jeer ayay waxay gaartay levelka 4aad waa wax maanta u hirgeliyay inay gaaray ku xaragooto ma sha Allah tabaarakallah okay so lacagtan lagu aruurinayo hayareysanin sidoo kale commission kan hayareysanin okay level ka 4aad waa mid ugu buuran taasina waxa waaye farxad gooni ayay leedahay marka gaarto ma sha Allah tabaarakallah sa idin sheegana 4 jeer 5 jeer 10 jeer ayaa gaari karta hal asbuuc hal bil okay ma sha Allah tabaarakallah dad wax soo qoraya ana u jeeda wax su'aal ah okay yes abay saaru hadal maryan wa martideedu ma sha Allah hanbaliyan kulay maryane inaad baraneysi macaanta adiga wali soo galin ma sha Allah okay so halkan maxaa wa fiiri lacagta waxa helaya kaliya dadka imaada convention qofkan imaanin ma helayo ayadoo account ku buuxda hadana ma helaysid waa waxa muhiim u tahay inaadan ka maqnaarin kulamada insha Allah